عبدي حاشي او اردها او فري معارض كا يكولن حساسي اه او لقاتي خيري رئيس الوزراء روبلي او امر دول ديغي مهدي محمد قوليد قدر دمان مدحد مامول قبليتيادا او ان كبحي دونين مقدشو هال سبب درتيد كينيا او هبكي او قبضنا قعانتا او قليسي عبد الرشيد جنن يوسون لو وذي دونالد ترام او قعانتا لوغو ديغي فضلا هدياد نقو عصب تهي نقو سو بير سبسكرايب سار قنبليل كان فرو سيادو نقطو قفكو قوه رأي اهلية معلومات كالسحدة سيدا جوكتا دا اني نكو قصو قد بنو wa maalinnimo isniina taariikhduna ay ku beegan tahay 22ka bisha September 2020ka warkii oo dhan gudoomiyaha golaha shacabka Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa u muuqda isaga oo ka argudanaya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu irdaha u furay gabi ahaanba mucaaradka dawladda federaalka Soomaaliya oo intooda badan kuwa ugu miisaanka culus ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa hoygiisa uu ka degan yahay Muqdisho waxa uu ku booqday ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre Khayre oo qoraal kooban soo saaray kulankaas kadib ayaa sheegay in gudoomiyaha uu uga mahadcelinayo kaalinta uu ka qaaday xaaladda kala guurka ah ee dalka ka jirta sharaf ayay ii ahayd la kulanka gudoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo maanta isoo booqday waxaan uga mahadceliyay kaalintii uu ka qaatay hanaanka looga gudbayo muddo xileedka cusub ee dawladda federaalka Soomaaliya Khayre Cabdi Xaashi ayaa isku mowqif ahaa maareynta hanaanka doorasho ee Soomaaliya marka loo eego balse labaduba waxay dagaal siyaasadeed kala kulmeen xafiiska madaxweynaha wada shaqeynta gudoomiye Cabdi Xaashi iyo madaxweyne Farmaajo ayaa haatan u muuqata mid aan wanaagsaneyn halka Khayre uu ku baxay khilaaf ka dhashay nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa oo madaxweyne Farmaajo uu ku khilaafay khilaafkan ayuu xooggiisa soo bilowday intii aan la aadin shirkii dhuusamreeb ka dhacay waxayna Khayre iyo Cabdi Xaashi ka midaysnaayeen in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay ka wada tashadaan sidii Soomaaliya doorasho ay uga dhici lahayd waqtigeedana ay ugu qabsoomi lahayd hase yeeshee madaxweyne Farmaajo ayaa ku adkeysanayay in guddiga doorashooyinka loo daayo hawshaasi si doorasho qof iyo cod dalka ay ugu qabtaan balse dhowaan ayuu ka tanaasulay arrintaasi taasi oo keentay inuu aqbalo qodobadii ay wateen maamul goboleedyada Khayre ayaa iminka dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo aad u xoogan waxa uu ka bilaabay magaalada Muqdisho isagoo horey ula kulmay madaxweynayaashii hore ee dalka gudoomiyihii hore ee golaha shacabka Mr. Jawaari iyo madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Sharif Xasan Sheikh Aden Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan la qaatay xubno ka tirsan golaha shacabka iyo siyaasiyaha xilka ra'iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar isagoo amar dul dhigay ra'iisul wasaaraha cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maanta kulan la qaatay siyaasiyaha ra'iisul wasaaraha iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya kulankaasi oo u daarnaa taageero iyo hambalyo ku aadan xilka uu Farmaajo u magacaabay Roble sida lagu sheegay qoraal laga soo saaray kulankaasi mudane Mahdi Maxamed Guuleed iyo xildhibaanada ku weelinayay kulankaasi ayaa ra'iisul wasaaraha cusub bogaadiyay iyagoo si kal furan u soo dhaweeyay si ayaa ra'iisul wasaaraha dalka mudane Mahdi Maxamed Guuleed iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa la kulmay ra'iisul wasaaraha magacaaban mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska si ayaa xilka ra'iisul wasaaraha waxaa kale oo lagu yiri siyaasiyaha ra'iisul wasaaraha iyo xildhibaanada weelinayay ayaa ra'iisul wasaaraha magacaaban ugu hambalyeeyay una muujiyay taageero iyo garab istaag kulankan ayaa qayb ka ah kulmo ra'iisul wasaaraha magacaaban ee weli xafiiska aan la wareegin uu la qaadanayay qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta iyo bulshada habeen koorna waxa uu la kulmay gudoonka golaha shacabka asaate waxaa soo baxaysa inuu indheendheen ku wado dhinaca siyaasadda isagoo ay suuragal tahay in go'aano culculus uu qaato markii xafiiska maalmaha soo socda si rasmi ah loogu wareejiyo dhammaan madaxda maamul goboleedyada dalka ayaan ka bixi doonin magaalada Muqdisho iyadoo sirta soo baxaysa ay tahay in hal sabab darteed ay ugu sii sugnaan doonaan Muqdisho
sida xogta aan ku helayno madaxda dhamaan maamul goboleedyada muddooyinkan soo socda waxa ay ku sii sugnaan doonaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxa uu soo gabagabobay kulamadii ay la lahaayeen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo kulamadaas oo la isku afgartay nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa sida ay u dhacayso iyo weliba arrimo kala duwan oo xasaasi ahaa oo la xiriira dhinaca doorashada hadda qorshaha ugu weyn ee ay u joogi doonaan madaxda maamul goboleedyada magaalada Muqdisho ayaa ah inay xaqiijiyaan in baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyaan guud ahaan qodobada la isku raacay balse cabsi xoogan ayaa soo baxaysa oo salka ku haysa inay suuragal noqon karto in xubno ka tirsan golaha shacabka ay caqabad ku noqdaan meel marinta heshiiskan أحمد مذوبي إيا سعيد داني وحا مغالا ذا مقدشو أي كوادان رغدخاق سياسة ديد أو آدو حوغن وحي اللي بانا ذا ديگانا ذو ذا لوغا سو دورتو أي يوغا ورميان كلما ذيه فرماجو أي لقاتين يه نتيجة رسمي آ واحا كسو بحي سيدو كلانا ورقا سو بحي واحا أي شيغيان إن غبي أهامبا مدحدان أي يهين مدح مركاسي دونيا إن أي حقيجان إن مدحوين فرماجو لين عيسى أي كفلان قضبضي لغوهش يهدي قضبضان لين عفل الصومالي أي كفلي ويانا وحاي أمغضان إن مركالي صومالي ذا هغان كيذا أي كلتاي كران وزيركا أمنيق جوبلان إي بحصتك كأه دولد فيدرالك الصومالي عبد رشيد جنان ayaa waxa hubkii ugu badnaa uu ka helay dawladda Kenya waana suuragal ah maalmaha soo socda in isaga iyo ciidankiisa ay dagaal ku qaadaan ciidanka dawladda ee qayb ka mid ah gobolka Gedo ku sugan wasiirka amniga Jubaland Cabdirashiid Janan ayaa waxa dib ugu laabtay dawladka balad xaabo gaar ahaan xerada Banyole xeradaasi waxa ku sugan ciidamada Jubaland ee wasiir Janan la socda isla markaana dagaalka looga saaray bishii Maarso ee sanadkan isla halkaasi balse maalmihii ugu dambeeyay magaalada Nairobi ayuu ku sugnaa waana warar soo baxay ay muujinayaan walaac ku saabsan in Cabdirashiid Janan ciidankiisa mar kale ay abaabulayaan dagaalka dhanaa ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya bishii Maaj ee sanadkan ay geysay qayb ka mid ah gobolka Gedo oo ay ugu horeeyso balad xaawo luuq iyo meelo kale oo ka mid ah gobolkaasi wasiir Janan ayaa la sheegay inuu bilaabay olole iyo duulan cusub si uu u qaado weeraro deegaanadaasi uu uga saarayo gacanta ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya halkaasi ay geysay inkastoo si faahfaahsan aan loo haynin macluumaadka haddana waxa la xaqiijiyay in hub aan cadadkiisa la ogeyn dawladda Kenya ay ku taageertay wasiir Janan tiradoor jeer sidaan oo kale ayay dhacday warar sheegaya in dawladda Kenya ay taageerayso Cabdirashiid Janan hase ahaatee wax duulaana muusan sameynin Cabdirashiid Janan ciidankiisa waxaa laga soo saaray qayb ka mid ah ismaamulka Mandera kadib markii mas-uuliyiinta ismaamulkaasi iyo waxgaradka ay sheegeen in qof dagaalka ogeeyay Soomaaliya deegaanadooda uusan ku sugnaan karin sidoo kalena xogii ugu dambeeyay aan helayna waxay muujinayaan in isaga iyo Axmed Madobe iminka aysan isku aragti ka ahayn arinta gobolka Gedo oo horey muran xoogan uga taagnaa madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madobe ayaa wada hadal dhab ah yeeshay halka uu u muuqdo Cabdirashiid Janan in wili uu ku dhagan yahay rabitaankiisii ahaa in gabi ahaanba ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya laga saaro gobolka Gedo balse caqabada ugu weyn ee iminka soo baxaysa ayaa haddii Axmed Madobe qodobkaasi uu dana kale oo siyaasadeed ku bedesho in Axmed Madobe iyo Cabdirashiid Janan ay kala fogaan karaan siyaasad ahaan fadlan hadii aad nagu cusub tahay nagu soo biir subscribe saar gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ahaan idinkugu soo gudbino markana wararka kale ee caalamka sun loo waday madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa gacanta lagu dhigay baqshad ay ku jirtay sun loo yaqaano ricin oo loo soo diray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa gacanta lagu dhigay kor inta aysan gaarin aqalka cad sida ay saraakiil u sheegeen warbaahinta dalka Mareykanka waxa ay tahay xaalad qalqal ah oo ku soo korortay aqalka cad ee dalka Mareykanka
waxay saraakiisha u hadlay warbaahinta intaasi ku dareen in walxaha qarxa laga dhaxlay baqshadaasi la sheegay inay yihiin suntan loo yaqaano resin oo ah sun dilaa oo qofka bini'aadamka mar hadday jirkiisa taabato uu geeriyoonayo maamulka madaxweyne Trump ayaa weli aan ka hadlin arrintan laanta dambi baarista Mareykanka ee FBI da ciidamada gaarka ah ee ilaaliya madaxweynaha ayaa waxay baarayaan halka ay baqshadani ka timid iyo inay jiraan baqshado kale oo lagu soo diray boostooyinka Mareykanka xilligan ma jirto halis ku soo food leh dadweynaha waxaa sidaasi yiri oo telefishinka CNN uu sheegay saraakiisha ugu sareysa FBI da dalka Mareykanka Trump